haa waa inaad qirtaa halkani aad ayay u qurux badan tahay muqdisho muraayadda ummadda soomaaliyeedu waxa ay guranaysaa miraha nabadgelyo iyo horumar ee muddaba la soo beerayay kaabayaasheeda dhaqaale ayaa xawli u dhismaya dhallinyaradu waa beri kasta waxay u jarmaadaan dugsiyada waxbarashada xoogsataduna nolol maalmeedkooda ayay si nabada uga soo dhacsadaan suuqyada halka tujaartuna dharaar weliba taagaan dhismayaal bilicsan oo u dhigma kuwa dunida kale ee fahantay qiimaha nabaddu leedahay waxaan joogay burburkii dalkana dib ugamaanan ka bixinin waxaan ahay qof dhacdo kasta usoo joogto xanuun badan waxaan soo marnay marxalada haddaan soo xusiisanno hurdada aan ka sasayno xanuunkaasi dareen buu nagu reebtay inaan dib ugu noqonnana aad bay noo dhibaysaa xitaa xusuustiisa aad iyo aad noo dhibaysaa maantay waxaan joogaa wixii shalay toole aan joogna wax ka bedelanaan arkaynaa ilaaha subxaanahu watacaalaha in baa looga mahadhayaa wax kastaana waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad maanta bilow wanaagsan oo lagu dayo karaan joognaa ninka xoogga leh ee qoriga haysta maahana cid kalama noolaan jirin hadda waxaan aragnay bashbash barwaaqo mushaar ciidan rasmi ah dowlad jirta waxaan haynaa waddadii lagu heli lahaa cadaaladda iyo horumarka soomaaliya siday uga bixi laheed soddonkii sano lasoo dhaafay dhibaatadii waayo badan oo soo maray muqdisho way ka adkaayeen kuwa maanta balse weli waxa ay naawilaysaa nabadgelyo taam ah hay-adaha ammaanku feejignaan heerkii ugu sarreeda la gaarsiiyey ayay ugu jiraan ilaalinta nabadda haddaad labadii sano u dambaysaad soo raacdo dunuubta dalkan ka dhacaysaa waa yaaraanaysa waxayna saldhig u ahayd salka ku haysa waxa weeye shacabka soomaaliyeed buliiska oo sameeyey dhexgal wada shaqayn aanu abuurnay oo ka dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada oo iyagu wada shaqeeya hadday wada shaqeeyaan taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada iyo ururada bulshadu oo iyagu wada shaqeeyaan oo wada shaqeyntaas oo heer fiican aanu gaarsiinay ayaa keentay in duruub badan oo ka dhici jirtay dalka kan muxuu ahaa ay yaraato nabadda oo ah saldhigga nolosha marka la jooga xafiiska ugu sarreeya dalka ilaalinteedu waa ahmiyadda koowaad ee qaranka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xilli hoggaamintiisan waxa uu dadaal badan ku bixiyey soo celinta nabaddii xasiloonnidii iyo kala dambayntii dalka iyada oo loo marayo dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray xuquuqdooda lehna aqoon ku filan oo ay ku gutaan waajibka qaran ee ka saaran badbaadinta nafta hantida iyo sharafta muwaadiniinta soomaaliyeed sidoo kale waxa uu si joogto ah qiimaha nabadda iyo ahmiyadda ay qaranka u leedahay ula wadaagaa qaybaha bulshada ee uu kula kulmay casuumaadaha joogtada ah ee uu u fidiyo dalkeena muddo dheer ayuu wuxuu ku jiray burbur haddana waxaa ku jirnaa kasoo kabasho kabashaduna waxay qaataa muddo aada u dheer 10 sano maaha 20 sano maaha 30 sano way waxaan burburaynay si dalkan uu istaago ma aha in la dhiso guryihii jumay keliya ma aha in dhaqanka siyaasadda la bedelo moralka dadka in la bedelo dadka in la fahamsiiyo waxa uu dal yahay iyo waddan uu yahay in la fahamsiiyo waxa dowlad tahay in la fahamsiiyo in la kala saaro wixii personal iyo wax personalka ahayd waa mawduuc aad u ballaaran marka ay timaado ka hadalka qiimaha nabad ee ugu fadhiso bulsho ku nool sida muqdishadan marxaladaha kala duwan soo martay halkan waa mid ka mid a goobaha bilicdasan ee magaalada muqdisho qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u yimaada inay ku qaataan wakhti nasiino sida aad gadaashiidaba ka arki kartaan dareenka iyo jawiga qurxuun ee halkan ka jira waxa uu xiriir la leeyahay fariinta aan dooranay inaan ka hadalno ee ah nabadda magaaladan muqdisho ee caasimadda dalka dhallinyarada halkan fadhisa ayaan jeclahay inaan u tago oo aan su'aalo bal dareenkooda iyo guud ahaan sida ay tahay nabadda muqdisho runaantaka muqdisho waxay soo martay marxalado badan kow way soo gudubtay way soo dabaalatay muqdisho maanta meesha ay joogto waxay joogtay maalin ay ka xumeed runahaantii qof kastoo magaalada muqdisho ku dhashay xilliyadii maanta wixii ka dambeeyey 80-ka isaanka ahaa waa la wada dareemi karaa aniga waxaan dhashay maalin burbura maalin colaada maalintii haddana waa joogaa
حدرين كامر كافر كقول حي شلا إيمانته إن أمانكو يوم حالي رهدا نبت قليد وإيادو كرسي وبكسيمة في عنها شيء واحد دليله هذا ترتنك وجود مديه وحالي رهدا فرين عط ضد كمقدشو إن نبت قليه هيستان ونبا هيهين حالي رهدا إني كقب قطانا حتى ديار ويهين يدريسي أنت المركز الغفيري سيدا دادكو حالي رهدا وغم منعين سيدا يوغو سوق يبقلايين نمبر كتيرادك سوق يبقليسي قاب كدقناش دل هو يوغو غيب قادنا عين حسلوني دا أمني سياسة داد هرومرها دا بلشو إياهانا قاد كودة چيركا ومادة إيا قارنكو كتي لابصدي سنديه نوي دارتي وحاة چيرا عدو أرقا قحيسة دا ديقيا عبكا أهيوغو هرريسة ودي دندل كينا كوا أو حدية چير مليغا شرقولا لغو ويقيو ندام كدولة نمو إياب يبكي سهل إياب بداني نفت معانو صوهرين إن دل كانوا مذيوغو ونغا إلا الما يدل كان دقالي سإنو كبعوه وخيرات كيس الله صوبحو وشيدال كيس الله صوبحو نغا إلا الما يأنا عدود من التاني وحوب ميالنو وعركة يقولوك يبدأ أن دفاع عنكرنو محايا إنتا صدار هلنو خطر وحي كوغلاين إياغ أحلو إنا كنترول الله إياغ والوال كوغو بدان أي قبان كوو ديدان نباد إيا حسلوني وارتا أوكا هانا قادة دل كيرنا واسيدا چانتوس كودا دقالو أو يكان دونو حدي سوماليا أود أو يالتو كفي أيدي سيغا قيرات كفراها بدان أي باكو من نايستي لول كيدا هودان كا حدي مركو قدر كقابير كا إيا قبيال دا اسكسارنو ومد دينو المدوني حدي المدوني داد أحان وحان نحي داد محاكو راح ذا دمنون في عنتهي دلال آد فربضان أو في الفعول له خيرات إله إنه قد رأي مكي آن سفي عن مامولا مرك أو آن سوى صار إنه وها حقيقة أنه إنا كنترول إنه آن مامولا إنه أما آن دومينيت غرين إنه هجين كوضان وها ليسكوه يستنى وإنتاس أو أح يا كنترول آيه يا دومينيت غرين آيه مع عروت هذا عروت هنا دوم من الجرين دهنا يكون أي سيدا أوه ويهين مثل كون نام ديارنا واحد سكون استوى كاس إيه واحد سكون استا صح كاس إذا هني على واحد كوجنا ميا فيريا مثل لاب قال يسدح بقرة صر المها أوه نونهاي أما اليوم كانوا نهاي مستقبل كذا كيف فكرناه